السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن وناكسن داود يال إذا الهانتي بميل كستو الدنيا دا إي عالم كما كجوكتان هل كان يواشاشة دا تيفيغا صومالي تشانل إيو تيفيغا أتكا داواتان قدها دل كمريكان كايلو يقانو صومالي تيفي أوف مينيسوتا ولا ودا تيفيه متاناها هذا داود يال سيدا ديغا بارتين وانو عاو نور شراء وان برنامج كي هرمارين تقنع سيغا صومالي دا سيدا انكا ورهينو قربها waxa jooga Soomaaliya aad u fara badan kuwa soo la jaan qaaday tiknoolajiyada casriga ah waxa kamid ah xawaaladaha hadaba maanta barnaamijkayga horumarinta ganacsiga Soomaalida ayaan waxaan ku soo qaadi doonaa sida looga faa'iideysto waxa loo yaqaan e-electronic ama e-tawakkal oo ah hab casri ah oo lacagaha si degdeg ah loogu helo taasoo caqabado badan oo hore u jiray looga faa'iideystay Meet Mona and Ahmed. They're a very important family. They know the importance of time and use it well. They live in Europe and work very hard for their money. They pay all their bills, such as car insurance, utilities, shopping, online. They send money every month to Nairobi, Mogadishu, Hargeisa, or Addis Ababa. Sending money to Somalia to multiple remittance companies is confusing and a waste of time for Mona and Ahmed. What is the right choice, they ask? How do they know if they are getting the best money remittance services? Instead of trying different money remittance companies, Mona and Ahmed registered a free e-tawakkal account by visiting www.etawakkal.com. E-tawakkal is an online money remittance service by a well-established Tawakkal Money Express. E-tawakkal has multiple options to send money to East Africa, such as money remittance for traditional pickup locations in many countries in East Africa, mobile money in Somalia, bill payment, purchase Juba airline tickets, pay donation to recipients, cash distribution to beneficiaries, and pay salaries to employees. E-Tawakkal is about trust, time saving, and transparency for people like Mona and Ahmed. Do you like to save time and money? Sign up for your free E-Tawakkal account by visiting www.etawakkal.com or email us at info@etawakkal.com. haddaba aqligaasi cilmigaasba waxa uu ka yimi dad Soomaali oo aqoon yahan ah oo iyagu isku taxlujiyay sidii macaamiishooda ugu fududeyn lahaayeen iyo dadka ku xiranba inay helaan waxyaabihii ay uga baahnaayeen hadaba barnaamijkan ayaa maanta waxa marti uga ah oo iga warrami doona Cali Saciid Maxamed oo loo yaqaan Cali Nacna ee tawakkal waxay ahayd xawlad waqti hore iyagu ka baaran degay arintan una fududeeyay dadka waxa ay gaartay sanad guuradii labaad haddaba sidee looga faa'iideystay maxaa ka suurtagalay sidee ku timi intaas oo dhanba ayaan barnaamijkayga horumarinta ganacsiga Soomaalida daawadayaal ku soo qaadan doonaa Cali ayaan iga warrami doonaa maanta Cali ku soo dhawow Somali Channel TV iyo Somali TV of Minnesota awl aad baad u mahadsantahay marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo dhammaan daawadayaasha daawanaya barnaamijkan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka labaad aad baan idinka mahadinayaa maanta sidaad nagu soo dhaweyseen studiyaheena Minneapolis Minnesota ku yaalla waata Cali waxaad qudha ka jirteen laba sano intii aad ku soo kordhisheen xawlaadiina waxa loo yaqaan e-tawakkal e-tawakkal sidee ku timi markii hore heer intee leeg baa laga gaari sidee soo shaqeysaa bismillaah e-tawakkal markii ugu horeysay waxa weeye waa barnaamij ee leedahay shirkadda Tawakkal Express Tawakkal Express serviceeda mid kamid weeye sida la socotid shirkadda Tawakkal Express waxay jirtaa 12 sano ayay maaragtay ku jirtaa suuqa xawaaladaha shirkadda ayaa waxay fiirisay kadib markii ay aragtay baahida ay qabaan macaamiisheeda iyo tiknoolajiyada casriga ah soo kordhayo sidii ay ugu fududeyn lahayd adeegyada ay u fududeyso maaragtay macaamiisheeda markaas fikirka sidaaba ku dhashay e-tawakkal e-tawakkal macnihiisu waxa weeye waa platform ama sa maaragtay hab casriyad oo dhinaca internetka ku xiran kaas oo boqolkiiba boqol la siinayo qofka macmiilka ah in uu isaga lacagihiisa ku maamusho sida uu doonayo meelaha hadda aan joogno kale Minneapolis waxaa la yiraahdaa online banking fikirka waa saas oo kale weeye kaas oo markaas la sii casriyeeyay oo lagu xiray in qofkii uu ku dirsado mobile to mobile lacagaha taleefankaaga gacanta ka dirtid taleefan kale oo qofka aad u dirisid lacagta uu ku dirsado maaragtay taleefan kale gacanta Soomaaliya joogo waa tahay markii hore hadda laba sano maadaama idin dhamaatay markii hore fikradaani sidee ku timi sidee ku ogaateen inay arintan u tahay arrin muhiimad weyn ugu fadhida xawaaladda iyo bulshada ku xiran
وسؤال في عن فكر كاس الحكومي من مركو جوه الرئيسو سنان لسه عنه مركو جوه الرئيسو تراديشن اللي وحال عقده لودري جري أما سنت بدن باللودرة وحيتها قفقة كاش بوحوجيني يا حفيز كي حوالدة قفقة كلو أدري أيو مركاسيتو وجيني يا قفقة سبعة حتجي يا حفيز كي العقده لوجوس أدري وكقاضنيا تراديشنال وي وي ولي ولا يسمى ساعة توكل أو أدبل لوجي قانا وحمرك السوكر داي تكنولوجيا وايز بدلي لابدكن اللحظي إلا يوحي كدن بيسا لسعوتيت موبايل آد بالله استعماله ومدي مالو البان جوغنو سومالين وحي النقطة ميلاها وبضن مانتا موبايل خلقا استعماله بقول كيبا هدر تنسيديتن سومالي ذاتك جوغو حي أكسس وهايستان أما سي أي فرصت وهايستان تلفون قعانتين هايستان سيدا دراد ديت شركضو مركاسي تدلك كجراء يا وحي بلابين إن لعقاها ودنك قديس موبايل من وحلي رياضو لقا بلابين سي مركا توكل مركا أولاحان قادو maareeyay faa'iidada marka mobile money ga ayaa markiiba waxay ogaatay baahidaasi oo dadka dibadda joogana inay qabaan sida awgeed ayaa markiiba waxaan u soo binay platform ku xiran dhinaca technology-yada oo mobile-ki ee Soomaaliya lay iyo keenay xawaalada caadiga ah Binance ku xirnay si markaas aan ugu faa'iideyno qofka macmiilka ah waa tahay een waxaan arkay barnaamij een video ah oo laga duubay oo meelka jeedinay maalqabeenka een reer Mareykan ee Microsoft founder ah Bill Gates ee waxa uu ku soo qaatay barnaamijka ama lecture-ka uu jeedinayay ee horumarka aad ka gaarteen in aad technology-ga hadaa tihiin dadka Soomaalida ah asagoo waliba dhinaca kale xusay in aad tihiin wadan gees Afrika ku yaala burbur uu helay dhibaato fara badan ku dhacday haddana at the same time ayagoo ah adduunka wadanka ugu horeeyay ee in ay yiraahdaan wadankaas horumar buu ka gaaray dhinacaas idinku sidee u aragteen asagoo sidee buu ku ogaaday Bill Gates waa nin maaragtay founder ka technology-da iyo ka mid ah dadka maaragtay ugu maaragtay wanaagsan dhinaca technology-da waan arkay video-ha aad sheegay sidii waa sax weeye video-as Bill Gates wuxuu soo qaatay shirkadda Telesom la yiraahdo ee ka aasaasan Somaliland horumarkii ay sameysay dhinaca mobile-ka ee ka sameysay ayuu soo qaatay barnaamijkaas oo la yiraahdo SAT ama e-kafi wadanka inta la joogo la yiraahdo saad macnaheedu waxa weeye qofka wadanka jooga lacagta gudaha ayay isaga dirayaan marka tawakkal waxay markaasayta markiiba la hanan qaatay in shirkadaha sida Telesom, Hormuud iyo Golis ee markiiba isku xirinto maareeyta platform-geeda ku xiranto si markaasayta lacagti qofkii markaas meel walba uu joogo ee markaasayta loogu diro Bill Gates waxa uu ka hadlayay markaas waa mobile money-ga iyo faa'iidadiisa wadamo badan buu soo qaatay sida maareeyta Bangladesh sida maareeyta Kenya oo M-Pesa isticmaasho marka Soomaaliya marka la yiraahdo mobile money waxay hore kaga jirtaa safka hore oo dhinaca technology-da ah iyo isticmaalka dadka shicibka ay isticmaaleen ama ay aqbaleen fikirka ah in mobile money wax lagu kala iibsado marka taas ayaa tawakkalna ee ka faa'iideysanaysa technology-ga jiro iyadoo markaas si toos ah ula shaqeynaysa shirkadaha telecom-ka wadanka ka shaqeeya waa tahay een sidee loo isticmaalaa ee tawakkal markii aan doonayna isticmaalaa waa su'aal fiican weeye ee tawakkal waxa loo isticmaalaa marka ugu horeeyso waxaad sameynaysaa waxaad tagaysaa shabakada www.etawakkal.com marka waxaad sameynaysaa siyaabaha soo socda ayaa markaas kadib u galeysaa siyaabaha loo sameysto ee tawakkal waxa weeye qofka marka ugu horeeyay wuxuu tagayaa shabakada etawakkal.com meeshaas oo markaas arkayo application kasta loo buuxiyo waxa ku yeela laba application oo midka loogu talagalay qofka caadiga shakhsiga ah iyo midka shirkadaha ama se hay'adaha ah labada application ayuu soo buuxinayaa midka isaga qusayso kadib markuu soo buuxiyo oo noo imaada application ka anaga ayaa markaas waxaan soo direynaa email baa u imaanaysa email kaas oo ka codsanaysa aqoonsigiisa sida maaragtay sida ma dadan aqoonsiga gaarka isaga oo ah driver license ama se passport ama se haddii shirkad ama NGO yahayna sidoo kale waxaan ka soo codsanaynaa marka inuu noo soo diro dokumentiga NGO ga waxaan idinku wargelinayaa eTawakkal waa adeeg ka diiwaan gashan Soomaaliya eTawakkal waxa ay ka diiwaan gashan tahay Soomaaliya sida daraadeed anaga oo raacina dhamaan international shuruucdeeda dhinaca maaragta AML ka iyo CFT ga waxaan hubinaynaa qofku waxa uu yahay inuu sheeganayo inuu yahay kadib markaa ayaan u furaynaa account-kii oo naga codsaday kadibna sida ayuu isticmaalaya eTawakkal haddii ilaahay ka raali noqdo waa tahay in adduunyada hadda kulli dhinaca technology-ga ayay aad iyo aad dhinaca si waxay u socotaa speed ah oo aad u dheereynaysa dadka Soomaalidaana kulli baddii waa in la jaan qaadeen sida aad ku sheegteen marka xawlaadiina maxaa caqabadaha oo kala kulanteen markii aad arrimahan ku soo kordhiseen
والله عقبها إن وعقبها بدن كلامك كل من سوته بدن فاونديشن كهوسه وحقبت تلكم كي ودن كأي عقبت أعدد كي وحي أقول عذين إن وحلوك اللي يبسن كرئي توكل مرك أنا جوان ستيب فاردر بنس ميني أو آه إن فكر ك ودن ككجرو إن دبدك ينو مرك تيبا نو رنتي نوف ونكفى إذا سني وجرن عقبها بدن ودين على تكنيكال كأه أن كلام كلنا أول إلا مرك قارك هذا درت أنا برفكتشن كجرنو لابد سن هذا أنصار دافني وحيالا بدن بنكفى إذا سني for example هذا وحنا ودنا برنامج عقفك إنه دبت كارك هيسا سوى هايستو وإي توكل تغو إي توكل مركو تغو أكان كيسا قدها أقلو ودبت كارك هيسا لعك تكسو وريجين كرو ومركزت إيمان إيتوكل أكان كيس كوسو شبان كرو مركو إيتوكل أكان كيس كوسو شبتو أسوء غوري كيس جوجو أصلا مال أوبحين ومركزت أدرسن كرو العقدي مال الله مشو ربو إيتوكل كشقيس أما شركة توكل إيه كشقيس أما برانشها أهاتو أما موبايلها أهاتو مركز سومالي أوردر موبايل كوا لقى استعمال سيدان كوشيري وحوي EVC Plus وحوي ساد أما ماركت إي كافي متكل يرهدو إيو سهل ك سد حذبه ويكو حرنت هاي توكل أما سي توكل برنامج كلي يرادو قفك إي توكل يعني دبت كاركيس أيو كوشوبان أي لعكتا كدبنا ماشا أيو لعكتا كاسي درانيا ونوفوذين رنتي داد بادن باوفوذين وحا تهار لافسيسان أنا رابين إنا ماشا أنكب عن لما وحيوي دادك قناعسيك كجرو فكر كقناعسيك دادك كجرو آد أيو مهم وتاي سوبتا وعدي عكرتا ما داما قناعستاد أي إنت بادن سفران كان استدعى أن قد نروح إلى بعض الدول بين معذان تركيا تجان وحتى تجان يوروب تجان إن تشاينا تجان أنت بوي تجان العقد مربو حوري جانا يا إيه توكل بكوشوانا يا كدي من الدنيا مشوا ربو آذية مسحوك بحنا يا مشاروين كي بوك بحنا يا مشا وحوك لس عنا يا هيستوري جسي بوكي بالمركب أما بحنا هيستوري جسي مشوا كلس عنا يا العقد إن لقاتي إن لبحي وحاسو ده المركب وبرنامج اللي بشيء مدو حاوي قفك عادي جاها وكان استدعى أها استعماله يقفكي مركزي تكست مركز عادي أها مركز لبضة باستعمالها واته أرنت أنا إذنك كليئة إذنكو كوابنت أنا مساحولة لها سومالة دورنا واي قارت برنامج إي توكل بلاتفورم أهان وحد السمية مجرته أو توكل أوكلية أي سميسي لكن ويجرين حوالة ذكال أو لعقها كدرة موبايلك أو حفيسكو ذا تقيسا لعقت واقينيسا كدب أيها موبايلك كدرية لكن بلاتفورم كان أه إن قفكي أنسينو 100% تيجي أو قفكي سو قريو سجوغ أوسن أبانين إنه تغو معركتي حفيز كالي ولعاكتي درسادو توكل كالي أيا سميسا برنامج كيسان وحالي رادا إي توكل واتاي وحالي ذا هيبلو إيغا سيدرتي والاقا بحي هيبلو إيغا سيدرتي والاقا بحي آدياد هيبلو إيغا سيدرتي والاقا بحي واتاي أنوغو شاقدي دي جوغا أيان ترافكي قلا صباحي إي توكل بانقليا بحي العقان وبانا إنا ندرو horay ay ka baxaysa qofka ay ku dhacaysa waatay mid mid ku guduray awlaad waxaan Minnesota ayaan joognaa waxaan ognahay in dad badan ee profession koodi yahay driving for example ama ku shaqeeyo taxi driver ku shaqeeyo ama saha ku shaqeeyo truck waxa dhici karta qofka inuu san haleeli karin inuu tago xawaalad mid rabta ahaato waxa dhici karta qofkaasi in saqda dhex ama soo state kale isan xawaalad jeegrin oo markaas marayo oo la yiraahdo okay een waxa laga baahan yahay lacagti ama reerkiisa lacag u dirayo ama xaruurtiisa lacag u dirayo ama tuition school bixinayo inta waxaan u fudayn qofkaasi inuu markiiba istaago mobile-kiisa uu kala u furto oo markiiba mobile-kiisa uu lacagta ka diro oo markaa ugu diro mobile-ki kale Soomaaliya ama joogay ama si xad dhaaf ah u dirayo markaas meel aysan mobile kale for example Kenya kale Sudan kale India kale intaas oo dhan uu u diri kara lacagta waxa inta kale ku sii darnay wadamo badan oo hadirtaan ee tawakal ee gaarta ama si ay inta badan xawaaladaha Soomaalida gaarsiisneen waxa kamida Pakistan oo kale Filipino oo kale Vietnam oo kale inta soo dhana tawakal express way gaarsiisay adeegay waatahay macaamil waxa jira ay Soomaalidu iskula nooshahay adduunyada qol kastaba waxay leeyihiin culture ay kaga duwan yihiin umadaha kale Soomaalida waxay kaga duwan yihiin dad isku dul nool dhinac kasta ha noqoto midalan waxaan ka soo qaaday hadda ee tawakal ba raba inaan lacag ka diro lacagna igu ma jirto awalna waxa laga yaabaa Cali oo aan qaanay inaan dhowr Cali oo weegan kan jeega qaato ama dib baan ka siinaya iga sii dir ee tawakal ma iga yeelay saarintaas hadii ay dhacdo ma fiiri waxa jirta awal waxyaalo badan oo waxa jirta tradition a tradition kana wax muhiim oo de wax laga boodi karo ma aha laakiin si mararka qaar kood si aad horumarka dunida ula socoto waa inaad fiirisaa tradition naftirkiisa evolution buu leeyahay waa isbeddel dhaca naftirkiisa generation badan ba imaanaya way isbeddelay hadda generation ka for example Minneapolis hadda joogna dadka profession ka ah 1996 markii la iimaanay iyo maanta aad bay isu beddeleen Soomaalida maanta waxay noqotay adjustment bay sameysay wadanka aad bay ula dagtay marka waxaan ka baxaynaa marka noocii ahaa waxaas iga sii sameey
oo waxaan u bixinaa more efficiency and transparency mid kale hadaan one step further aan sii aado maanta cali ahaan aniga waxaan aaminsanahay in daawada Soomaaliya ay u baahan tahay maanta inay tahay technology oo waxyaalo badan runtii fulin karta dhinaca siyaasadaha ahaato dhinaca efficiency ga ahaado dhinaca transparency ga ahaado waxa soo dhana waxaan qaba in technology ga ay u noqon karto furo maanta Soomaaliya gaarsiiyo 21st century meesha la joogo tradition markasta waan dhaxeynaynaa laakiin taas waxaan ugu talagalnay in dhamaan 300 iyo waxaan leenahay in ka badan oo agent ah ay u tagi karaan qofkii macaamilka ila la han jireen wili way u tagi karaan oo macaamilkaas meesha kama baxayo waa tahay markuu habkan casriga ah idin ku soo kordhay ma heshaan feedback ama comments wax loo yaqaano oo macaamiishina idin ka soo noqday faa'iido iyo khasaare waxay ka helaan absolutely that's why aad iyo aad bay muhiim u tahay one helay for example waxaan ku sheegay waxa weeye dad badan oo waxa jira hadartan joogo meelo badan ee Soomaalida joogin for example arday badan ba hadda waxa jirtaa Philippines oo dhinaca nursing iyo waxa dadka Philippines bal aada dadkaas waxaan u sameeyay fikr ah in lacagtooda ay ka maamulan karaan tuition kooda meesha ee markaas inta waxa jirtay shirkad kale aan la xiriirno oo aan la shaqeyn anaga ee lacagta ku dirsan karaan yu remit la yiraahdo ee lacagta ku dirsan karaan from e-tawakkal to meesha seeto waxa jirtay maartay ardada Suudaan oo kale Suudaan waxa baahanta waa la socota arday badan baa wax ka barata waalidkooda tuition waxa ugu shubaan e-tawakkal meesha ayaa iyaga la baxa lacagtooda marka baad si aad u fiirisid waxa weeye ATM machine kiyo kale weeye lacagtaadi adiga ayaa la bixi kara adiga ayaa isu diri kara adiga ayaa qof kasta u diri kara marka dad badan baa runtii ka faa'iideysta waxa jira dad aad mashquul ah for example dadka business people kusan ku sheegay dadka siyaasiyiinta dadka aqoonyahanka ah all those people waxaan u sameeyay fursad iyaga ku maamulan karaan waxooda ee markay rabaan 24 hours 7 days a week ay ku dirsan karaan lacagaha meesha rabaan u diri kara madam Soomaali atihiin Soomaaliyeen oo burbur ku dhacay 24 sano ama 25 sano kulliiba waxyaalaha ugu badan oo ay dadku dhihi karaan dagaaladii sokeeya waa lagu baxsaday oo waxay ahaayeen toobada kaliya ay dadku ku nool yihiin hadda Soomaaliya dowlad baa ka jirta federaal ah maamul goboleed ayaa jira systemku waa isbedelaya federaal baa la qaadanaya generationku waa isbedelaya marka macaamil inta la eeg baa ka dhaxeeya maamulada ama dowlada federaalka ay ka jirta gudaha dalka Soomaaliya markuu hore shirkada tawakkal macaamil aad wanaagsan baa ka dhaxeeya dhamaan maamul goboleedyada ka jira dalka tusaale shirkada tawakkal waxay haysataa Central Bank of Somalia ay waxay haysataa adeeg macnaheeda sharci license international ah oo dhinaca xawaalada ah number 2 goob maamul goboleed kasta ee ka shaqeysana waxay haysataa fursad ee markaas ay taa amase ogolaansho ay kaga shaqeyso inta waxa dhaafsiisan waxa jira dhaqdhaqaaqyo aad u badan baa jira dhinaca shuruucda ah dhinaca technology-ga ah iyo dhinaca international community ee dhinaca kaga jiraan maamul goboleedyadana ee dhinaca kaga jiraan marka juhdiga aad buu u badan yahay oo maamul goboleedyada Central Bank-iga Soomaaliya inta uu aad bay isula shaqeynayaan si markaas loo fadhiisiyo dhinaca finance-ka Soomaaliya oo markaas waxa jira dhaqdhaqaaq aad u badan ama Central Bank-iga maartay haato ama World Bank-iga haato ama International Money and Fund-ka haato all of those things waxa weeye waxa jira wada shaqeyn baa ka dhaxeysa waa tahay hawlada awl tawakkal iyo e-tawakkal hadda laba nooc baa la kala isticmaalaya magacii laakiin hawladu waa tawakkal soo sidaa ma hawladu waa tawakkal waa tahay marka laga soo tago in idinka lacag la idin ka dirsado oo ganacsigiini aad ku sameysaan inuu stable noqdo oo macaamiishina aad qancisaan maxaa umada tartaan waa su'aal aad u fiican umada waxaan tarnaa waxyaalo aad u tiro badan runtii for example markii masiibooyinka dhacaan oo kale dadka meesha taagan markiiba marka laga soo noqdo macnaha masaajidada ama wadaadada oo runtii shaqo aad u badan wadanka ka qabto meesha waxa taagan markiiba waa ganacsatada oo tusaale haddii aan soo qaado dhibaatooyinka ka dhaca dalka waxa meesha ugu horeysa oo markiiba la abaarayo waxa weeye ganacsatada oo lacag baa lagu qoraa lama dhaho imisa aad bixin kartid lama yiraahdo waxba lagu qoraa markiiba wixii wax hore ayaa ka bixiya waxaa jira mid kale iyagana isxilqaam kale ayaa jira zakado kale dhammaan shirkadaha Soomaalida intada badan waxa weeye sanad walbo zakada waxa ay siiyaan dadka dalka joogo markii mashruucii ay isdhihi karaan baahida meeshaas ay ku haboontahay markaas ay shirkada tawakkal sanad walbo waxay bixisaa zakooyinka iyagoo fiirinaya markaas ay baahida meesha ay jirto wadanka intiis meeshu rabaa noqoto sanad walba meel ay u qoontaysa marka runtii dhaqdhaqaaq badan oo macnaheedu giving back to the community wala subiya isagana waa tahay marka ay timaado in dhinaca sharciyada la idin ku qabsado dowladahan internationalka ah maxaa idinka dhaxaya idinka maleedihiin dalab xawilaadaha ah oo aad aad tiraahdaan waxan iyo waxan iyo waxan anaga xaq uma lihin looyaradiin iyo hawshiina ka waran sax waa fikrad macnaha su'aal aad fiican weeye way jirtaa for example hadda Mareykanka joognaa waxaa jirta urur la yiraahdo SAMHSA oo markaas oo dhammaan xawaaladaha umbrella ay ku wada jiraan ee member ka wada yihiin waxaa jirta UK mid la yiraahdo SOMHSA
iyagana sidoo kale European ko dhan ee umbrella ku yihiin ba jirta Dubai naftirkeeda mid baa laga wadaa iyadana si globally markaas ay taa u noqoto oo loo waxay waxa soo dhan waxa loo wadaa juhdiga soo dhan waxa way wax loo wado si markaas hal meel iyo hal cod loo wada yeesho oo markaas ay taa dhamaan caqabadaha jiro la iskala shaqeeyo ama si markaas ay taa loo helo xal si loogu heli lahaa xal markaas ay taa in la suubiyo isu tag markaa way jirtaa in laga midaysan yahay waa tahay inkastoo deheerku wararkiina ama xafiiskiina ugu weyn uu ku yaalo Dubai maxaa hawlaadaha ay u degaan wadan shisheeye oo ay wadanka gudihiisa meelaha ay lacagta u diraan oo dadka isticmaalayaan maadaama inta badan ay Soomaali yihiin ay heerku wadan ugu dhigi waayeen si shaqo abuur badan ay u sameeyaan sax waa su'aal fiican weey sababta Dubai loogu tago waxa weey Dubai infrastructure baa jira bangiyadii lacagii ku dhacay baa jira Soomaali maanta ma jirto bangi lacagta si toos ugu dhici karto oo ama swift code wax la yiraahdo leh marka aad lacagta marka aad Mareykanka dirtid waxa looga baahanyahay swift code meel oo markaas lacagtii ay ku dhaceyso sababtu ugu weyn oo loo dego Dubai intaas ay tahay iyo ganacsatadii Soomaaliye ka imaanaysay oo ganacsigooda aad ugu badan yahay Dubai sababta saad la socota lacagta badanaa Dubai laga bixiyo waxa la bixiyaa ganacsatada Soomaaliya geysa ama raashin ha ahaato ama qalab dhisma ha ahaato ama petrol ha ahaato ama nafta ha ahaato waxa soo dhan lacagta meesha lagu bixiyaa sababahaas daraadeed ayaa marka Dubai loo degay macnaheeda ma aha in Soomaaliya aan la joogin Soomaaliya xawaaladaha marka runtii aad fiirisid dadka ay shaqaalayaan isku darkooda marka fiiris waa number aad u badan aad bay u shaqaalayaan sababtoo ah magaalo walba iyo tuulo walba ayay joogan marka sida daraadeed Dubai waxa loo degay waxa weeye infrastructure ku jira daraadis waa tahay dhinaca kale marka ay Soomaaliya waxa leedahay jaamacado badan hadda iskuulo badan imtixaanaad baa jira dartana kala jira wax abaalmarinna ah ma siisan ardaydaasi aan iyada ugu dhistaan number 1 itwakal waxyaalaha ay hadda subiso waxa kamida tuition ka lagu bixin kara jaamacadaha for example waxaan sameynaa tartan yar yar baan subinaa markaas ay to mustaqbalka waxaan sameyn doonaa dii leeyahay scholarships kaas oo aan ugu talagali doono ardada ilaa iyo meesha ay gaaraan macnaha ilaa iyo had in markaas iskuulka laga bixin karo taasina si ala mustaqbalka ay nagu jirtaa in aan tii leeyahay waa tahay dadka degan dhulka reer miyiga ah kullaba inta badan xawaaladaha waxaan aragnaa oo gawaari lacag si wado oo baadiyaha taga maadaama ay hadda ii tawakal soo baxday dadkii reer miyiga ahaa sa u macaamilaysaan one of the funniest thing waxa dadka reer miyiga maanta intooda badan waxay haystaan mobile mobile-kana waxay barteen hadda sida loo isticmaalo marka asaga marka qasab kuma aha marka inuu magaalo yimaado soo lacagta u helo isagoo meeyigii si joogo ayaa lacagtii $100 halkan ka dirta ugu dhaceysa $100 buu marka wuxuu subsanayaa adeeg buu ka dalbanayaa magaalada hebelo ii soo qaad sokortii hebelo ii soo qaad maaragtay saliidii ayuu oranayaa lacagtii meeshu ka bixinayaa marka qasab maaha qofka reer miyiga ah inuu ka soo baxo miyigii miyigiis isagoo joogo xoolihiisii la joogo ayaa adeegii meeshiisi loogu geeyay marka ama ha noqoto maaragtay mobile money oo through e-tawakal ha noqoto ama si ha noqoto marka adeegyadii kale magaalada ka soo adeeganaya isagoo message joogan runtii hadaad u fiirisid waa fikir aad looga faa'iidaysto wey e-tawakal waxyaalaha kale oo aad hadda samayn karto waxaa ka mid ah for example hadda samar ka marka la gaaro soomaalida aad bay u baxdaa soomaaliya aada waxaan u fududeyna marka hadda shirkadda Juba Airline la yiraahdo in tigidkeedii aad ku bixin karto e-tawakal oo qasab ma aha marka hadda kadib inaad marka aad martid ama aad lahadid maaragtay waxaan sameynayaa Western Union baa lacag ku diraya ama waxaan la hadlayaa Juba xafiiskii Dubai oo Juba Airline si toos ah hadda kadib lacagta uga bixin kartaa lacagta marka e-tawakalkaaga account-kaaga aad ka bixisid isla markii waxa ku soo dhaceysa email tigidkaaga ku siinaysa markaas shirkadii airline-ka oo la xiriirisa iyagana waa tahay maadaama ay tahay sanad guuridii labaad ee e-tawakal waxa aad u sheegayso ummada Soomaaliyeed anagoo jecel inaan barnaamijka soo gabagabeyno oo aad is leedahay guushaas waad gaarteen Caliyo macaamiishana waa ay ku mahadsan yihiin maxay tahay awl aad iyo aad ba marka kale ugu mahadinayaa fursadda qaaliga aadna siisay e-tawakal sanad guuridii labaad waxaan sheegaynaa ummada dhammaan inta isticmaasha e-tawakal iyo inta kale markaas macaamiisha la e-tawakal iyo guud ahaan Soomaalida adeegyada kala duwan isticmaasha in ay feelbal maaragtay fiiro gaar u yeeshaan e-tawakal faa'iidooyinkeeda mar kale e-tawakal ma aha mid loogu talagalay qof walba e-tawakal waa qofka isticmaali kara kombiyuutarka ama se mobile-ka smartphone-ka haysto labada waxaan idin suubinay adeeg fudud kaas oo aad ka isticmaali kartaan gurigaaga taleefankaaga adiga oo jooga meel walba 24 hours waxa intaas ay tahay dhaafsiisan dadka ganacsatada ama NGO lahow ama se ganacsi kale lahow waxaan ku fududeynay inaad mushaarada ku bixin kartid e-tawakal oo waxaan ku fududeynay inaad tuition-ka jaamacadaha ku bixin kartid e-tawakal
midda kale samarkii ba soo dhaw samarkii ba imaanaya hadii aad doonaysid in aad Juba airline aad ka iibsato ticket waxa iyadana e-tokal ba account ku furanaysa e-tokal ba ka bixinaysa marka laba sano runtii ma aha wax badan laakiin shirkadda tokal waxay aad iyo aad ugu guuleysatay in ay adeegasi u soo fudayso inta wixii ka dambeeyay ay soo bedeshay e-tokal mid noqonaysa payment system ama se aad xataa haddii aad debit card kaaga naftirkiisa aad lacag ka isticmaali kartid marka waxaan leenahay dhamaan macaamiisha e-tokal macaamiisha tokal iyo guud ahaan daawadayaasha waxaan leenahay waa maasantiin waa taa علي أدي أدل هذا ما سنتها وأنا كريم هذا علي يا مانتي وربحين تن وأنا كسرني هذا مسيسي ده وذي البرامج شو أجب جبوا أنا كذا اللي نحى ولاد إيه توكل حبك عصر جاء اللغة فإذا سكروا التكنولوجيا هذا بقى إيه توكل وحد كيف فإذا سن دون تاسو عدالة هذا إيش قال هذا هذا بقى ملك سو إيجوان إيش إذا دقوا فإذا سكرتوا وحد استعمال إيشا ويب سايت كذا أح إيه توكل دات كام صو شو ده ما سامي أنا جا إيو أصحاب تي إذا سياد إيو هنجعل لها هدي الله إدمه سفر كيغان إنانو كتلق الله إنانو استعمالو إي توكل إي جوبا إيرلاين لما أنتين وقد ما هتسنتين